khawaarista maalinba maalinta ka sii dambeysa waxa ka soo xidhmaysa wada kamida kuwii ay dadka ku dhagri jireen taas oo sii talarinaysa derbiyadii ay ku dhumaaleysanayeen bohol dheerna ku sii ridaysa jiritaankoodii kooxdan aan ka daran waxa fashilmay oo burburay derbigii ay kala dhex dhigeen dawladda Soomaaliya iyo dhalinyarada ay dagaalka ku soo galiyeen aragtida khaldan ee galaafatay nafsada dhalinyaro badan kuwa kalena ka dhigtay inay u dhaxeeyaan nolol iyo geeri maadaama lixaadkoodii ugu muhiimsanaa ay ku waayeen dagaaladii lagu khalday iyo diinteena suuban oo looga dhaadhiciyay sida leexsan madaxweynaha dalka saraakiisha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dawladda ayaa dhowr jeer u sheegay dhalinyarada la khalday inay isku soo dhiibaan dawladooda si looga badbaadiyo wadada khaldan ay ku socdaan mustaqbalkoodana loo hagaajiyo balse hortoogayaasha oo ka baqay inay dhalinyaradan garabkooda ka waayaan ayaa ugu hanjabay inay diri doonaan haddii ay isku dhiibaan dawladda si ay ugu sii ahaadaan xaabada ay dabka ku shitaan taa beddelkeeda kuwii ay u suuro gashay inay ka toobad keenaan fikirkii khaldanaa ee maskaxda looga xaday fursadna u helay inay harsadaan harka dowladnimada ayaa baaq ugu jeediyay dhalinyarada kale ee dhigooda ah inay ka faa'iidaystaan iskana soo dhiibaan kooxaha xagjiriinta khawaarijta al-shabaab annagu horta nimanka marka horeeta waxaan wala sheekey jiray tusaale ahaan ninka markuu baxo kaleeta saraakiishan nimanka argagixisada waxayna dhahaan nin hebel waa u tagay nimanka asoo qoray boos la tagay waxay leeyihiin waa u tagay marka u tagayna ama waa la dilay ama xabsiya la geeyay wax saas ay dadka ka dhacsiyeen macnaha marka tuunkaas dadka dad badan baa qaba hadda macnaha oo soo baxay dhahayn qofku markuu imaadaba xabsiya la geeyahayo 5 sano 10 sano 8 sano iskaga jira dadku uga sheekeyaan hebel aan baxmay looga kale waxaa loo sheegay waxaa loo sheegaa si eedan ku daysan ninkaas ninkaas waa xiran yahay ama waa la dilay waxba la dhaha qofku marka hal uu ku taagnaa uu si maaragtay uu si qalqal ah moogtay anuu marka aan dad badan oo baxeen oo saas la dhahay anuu yaaban aan horta nimanka u imaaday anuu imaado xaqiiqiyan wallahi soo dhaweyn marka la fiiriyo boqolkiiba boqol la isulay waayo anuu isma dhahay hadda maanta maaragtay gacan ku jirtaa iyo nimankii waa la joogtaa ima dhahay boqolkiiba boqol ninka raggana waxaa fiican hilaac biis wacdaysa moogtay anuu nimanka aan u imaaday dhaqan muwaadinnimo qof muwaadin si loo soo ogaada sida u soo dhaweyn fiicanaa baa la isoo dhaweyn macnaha qof walba maaragtaa kulley horta isagaa xis leh laakiin anu markaan u diro raggii iga tirsan maaragta aan ka tirsanahay saaxiibada ahayn asxaabta ahayn meesha joogeen markaan farin u diro ni waxaan leeyahay meeshaas aad joogtid kulley iyo meesha aniga maanta aad joogo kaafii ka dheer waan leeyahay marka nin walbo waxaan leeyahay dantaada garo oo meesha ku sugan adiga shaqsi ahaan mushaarad naga idiin siin jireen ma waxayna sii jireen lacag $70 ninka xaaska lahay meeqay siiyaan soddonkaas doolar marka ilaa intay ku kaafineen wallahi ni ma aragtaa kulley $70 maanta guri waa lagu kareeyaa taa iyada waxa wey ma aragtaa taas kaafin iska daayay waa dareemi kartaa qof walbo hadda ama xaasla ama wax wey ma aragtaa nolol adduun wax ka yaqaana soddon iska daayay maanta janta inuu qof ku fileen waa dareemi karaa bal laakiin ayaga saasi haddirtaan wax ka dhigaano ninkii doobkana waxay siiyaan $70 ninkii ay dhahayaan reer uu leeyahayna waxay siiyaan $70 kii kaletan soddon ay siiyaan dhanka kale dowladda soomaaliya oo aan ka daarin uturida iyo tabantaabaynta dhalinyarada soomaaliyeed ayaa marar badan waxay ku celcelisay inay dhalinyarada soomaaliyeed ee ku jira safafka khawaarijta inay fursad weli u haystaan inay isa soo dhiibaan oo dadkooda ay dhinac ka raacaan maadaama ay fashilmeen fikradihii dinkugabadka ahaa ee hortoogayaasha khawaarijtu ay horboodayeen ninkii isukaaya soo dhiiba ma dilayno kii hadda isukaaya soo dhiibay ciidanku raashinka la cunahayaa timihii baa laga xiiray wuu qubaystay wuu nastay familkiisii buu si xor ula hadlahayaa telefoon buu haystaa wax haba yaraatee culaysoo uu dareemay ma jiro waxaan idinka rabnaa soo baxa xilliyada la soo baxa waa taqaanaan idiin sheegi mahayo soo dhuunta soo gurguurta u imaada walaalihiin u imaada ciidamadiinna u imaada shacabkiinna qof idin dilahaya lama arko haddaba haddii uu fashilmay qorshihii dhalinyarada ay ku soo dagaal gelin jireen kooxaha khawaarijta ma waxaa furimaha dagaalka iska heli doona hortoogayaasha khawaarijta ee aan looga baran furimaha dagaalka ayaa ah su'aasha ka guuxaysa maskaxda dad badan